الله أكبر الله أكبر الله أكبر garoonka haaji daar stadium ee magaalada borama waxa uu saaka kamid aha goobaha ay bulshada ku dhaqan magaalada borama ee xarunta gobolka awdal ay ku oogeyey salaada roobdoonta kadib markii saddexdi maalmood ee ka soo gudubnay ay guud ahaan ba shacabka kala duwan ee ku nool gobolada awdal iyo salaal ay soo manaayeen shacabka waxa garoonkaasi haaji daar stadium kula tukaday salaada roobdoonta ugaaska guud ee beelaha deega gobolada galbeedka somaliland ugaas abdirashid ugaas rooble ugaas too hoggaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka somaliland culmaawdiin ganacsato mas-uuliyiin kadib markii la oogay salaadii roobdoonta ayaa waxaa halkaasi bulshada ugu horreyntii kala hadlay culmaawdiinka gobolka awdal oo halkaasi ka duceeyey gaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka somaliland oo iyagna halkaasi kaalay ayaa waxdaladoodii ka mid ahaa ugaas abdirashid ugaas rooble ugaas too oo halkaas ugu dambeyntii kaadlay ayaa waxa uu guud ahaan baa shacabka ee abaarta baahsanay saameysay ee gobolada awdal salaal iyo gabile ugu baaqay in ilaahay raxmaankiisa uu da'o isla markaasina shacabka ugu baaqay inay mar walba ay is caawiyaan ilaahayna ay ku xidhnaadaan آمين sidoo kale warar ka soo gaaraya xafiiska telefishinka caalamiga Somali Channel ee magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay sheegayaan in guud ahaan ba deegaanka ka mid ah gobolada Awdal iyo Salaal saaka looga dareere salaada roobdoonta iyagoo markaasina raxmaanka ka baryayay inuu roob u liso abaarta baasan ku habsatay dadkaasina uu ka dulqaado si kastaba arrintu ahaate waxa muday ku dambeeyay gobolada awdal iyo salaal ka jirtay abaar baahsan oo guud ahaanba duuyadii xoolaha ee shacabkaas ay kaga dhamaadeen ilaa iyo haddana waxa socda gurmadka dadkaasi loo fidinayo balse ilaa iyo hadda waxa ka dhima dadkaasi inuu ilaahay raxmaankiisa u shubo si dadkaasi markaasi ay abaartaas uga baxaan wa maxamed xasis maashid bere wararka telefishinka caalamiga somali channel magaalada borama ee xarunta gobolka awdal